هدي أسد ديانا لهلاي بدل أنا أقدر نقعنتها لجوهايا وأنا لجوه هذا فرحية أسد ديانا أنا بونس كورة السنية شعبي كورة السنية لعجنا ولا قدر جاي أولي وهر لو تجابي تليه هر النقضي وواحد بدن ككردين دونا كبدلي دونا بدلان جودهان سوماليا قارهان قبل كان بنادر ورمرنت بوليسكا isbeddel aad u weyn ayaa ka dhacay hoggaanka taliska ciidanka booliska Soomaaliya saacadihii la soo dhaafay kadib markay xilka laga qaaday hoggaamiyihii ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Ahmed Firin xilka qaadista Sulub ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu daqiiqado ka hor dalacsiiyay inta uusan xilka ka qaadin sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn maanta yeeshay ayaa ansixiyay isla markaana magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaami doona hadda wixii ka dambeeya oo loo magacaabay جنرال أسد ديانو أو أهل نرهر بلانا هذا بشعب كعاصمة السودان يواركان إن أسد ديانو لوما قعبة تليها قود عينا كبوريس كسوماريات كقرية قانهانية كسياسيين هم بأيدي أدبن رنتي مقعبست أسد ديانو سودوين إياه وحن لأي هاي مركة حقيقة دبتها لقا هدلو وحا هشيي شعبي كسوماريات ميركس تويتشوغان شعبي كبلان وحي موچين يعني مانتا مقعبست ديانا لحانشيها أي سكليهين dowladda Soomaaliya ayay muujinayaan waxa weeyaan diyaana magacaabistiisa wax laga faa'iideeyaa shan shay ama afar shay baa laga faa'iideeyaa kow wax laga faa'iideeyaa khibradda iyo waayaragnimadaas diyaana u leeyahay ayaa laga faa'iideeyaa laba hay'adaha UN-ka iyo Ingiriiska oo diyaana xidhiidh soo jireen la leeyihiin boqortooyada ayaa laga faa'iideeyaa saddex wax laga faa'iideeyaa bulshada Puntland ayaa Soomaalinimadii iyo wanaagii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay wax weeyaan ay ka gaabiyeen ayaa dib u soo noqonaysa waa mid afraad ee laga faa'iideeyay wax weeyaan yaa hamigii iyo wax wada lahaanshiyaha say Soomaaliland u soo noqotay say Puntland u soo noqotay say Koonfur Galbeed Jubaland wadagtay ninkii laga qaaday booliska wax loo dhiibay wasiir ku xigeenka gaadiidka marka wax weeyaan wax wada lahaanshiyaha Soomaaliyeed ayaa muuqanaya marka aad iyo aad baan anigu ka hadaan siyaasiyiinta daada yar iyo garyaqaanada banahay asad diyaana aad baan ugu farxnay soomaalina waa u dan booliskana waa u dan dowladana waa u dan Puntland waa u dan federaalkana waa u dan arintaa uma arko anigu waxa uu arkaa haddii asad diyaana la helay Puntland oo dhan gacanta lagu hayaa waana lagu wada farxayaa wax naga maqan haba yaraatee ma jirta male marka asad diyaana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Saciid Cabdullaahi dareynaa wada hadalka uu la furay Puntland iyo dowladda federaalka la furay waxa uu waxuu mino dhala shacabiga Puntland shacabiga ugu badan ee Soomaaliya halka kan daga weeyaan waanu soo dhaweynaynaa asad diyaanana booliska ku reysanaya shacabiga ku reysanaya lacagna waa laga dhargayaa wali cid kasta oo la magacaabo ayaan u arkaa inay wax soo kordhi karto hadaan ka hadlo aqoonta gaaban ee uu leeyahay asad diyaano waa mid ka mid ah kuwa hore loo tijaabiyey taliye hore noqday wuxuu wax badan ka kordhin doonaa ka bedeli doonaa Puntland guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan gobolkan Banaadir horumarinta booliska waa nin dhalinyar energy haayo soo kariyeereeyay istaahilo taageerayaal badan haysto oo aniga ka mid kahay marka waxaan la aaminsanahay in Asad oo wax badan ku kordhin doono booliska maadaama ay soo xulatay dowladeena wanaagsan horta reer Diyaano wax culays oo kala dhexeeya khilaaf ma jiro Asad جنرال أسد ونن حق له كسو جيد الويناهاس تاريخ ده فوق بلان من مغل من جرتان آميسان هاي عد رير ديانا أو كسو ورجيد كلية ونن آميسان إن دولة دحي أو أول جمهوري دان سومالي لغو مامولو وحا كلية آميسان هاي وإن جرتو هل دولة مركو حان آميسان هاي إن أسد ويهي نن آميسان wada jirka dawliga iyo nidaamka iskaashiga ee jamhuuriyadeed nin aaminsan waa waxa uu ku soo kordhiyaa wax weyn ku soo kordhin kara waxa leenahay Asad Diyaano soo dhawaan leenahay gobolka Banaadir waa lagu magacaabay waxa lagu magacaabay taliyaha ugu sareeya gobolka Banaadir ee booliska marka waxa leenahay taliyaha guud ee gobolka Soomaaliyeed waa Soomaal dhana boolis u tahay marka waxa leenahay halka si hadda lagu magacaabay si ka dar inaa u qabataa laga rajaynayaa insha Allah ta'ala waanu ku soo dhaweynaa insha Allah ta'ala adiga iyo dadka kula shaqeynaya oo ina waxa la rabaa inaan si fiican maasha u maamusho oo booliska si fiican u maamusho waa gartay maadaama ninkaan reer bulsho uu sanayn oo looga habboonaa ba leedahay booliska Soomaaliya maya waxa waa waxa dhihi karaa qof kasto Soomaali inuu xal ka qabto waa mudan yahay oo Puntland ka soo jeedo
ama koonfurta Soomaaliya ama qoyiga Soomaaliya ka soo jeedo waa mudan inuu wadanka Soomaaliya uu wax loo qabto oo xilkiisa umadiisa u shaqeeyo oo u dhaarto marka waxa leeyahay reer Puntland iyo reer Koonfur Soomaaliya ee kulli dhamaan Soomaaliyad waxa leenahay Asadiyaano waana u qalmo inuu loo magacaabo gobolka Banaadir taliyaha guud ee Soomaaliya loo magacaabo booliska marka waxa leenahay Asadiyaano oo wax fiican buu qaban kara gobolka Bari soo wax uu qabto waa ognahay iyo ubada Soomaaliyeed dhamaan waa soo dhaweynaa Shir Cali Shiraasoo Soomaali TV shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada nus dollarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internetka 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internetka 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internetka 500 daqiiqo oo gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internetka 1000 daqiiqo oo gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees kadibna raac tilmaamaha